السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرجو أن تكونوا بخير. ألكم وهذا جنرال أوفيشال أدو بارتين وحبرشة. إن شاء الله تعالى إن وحامقا دورنا عشر كيني مال نتريشن كا. أنا ودير تسار دورنا جاد لاين كلي رادو. إمام جاد لاين مسنا هين إنتجريتيد مانجمنت أوف أكيود مال نتريشن جاد لاين. أنا دير تسار دورنا إن شاء الله تعالى سجيديا وانا واستاذ عبد القادر احمد معلم سو كانت الموضوع ما انت كان دونه وحده ان شاء الله تعالى هردعه ما نوتريشن كام انتروداكشن تو ما نوتريشن كان دونه هذا الى ان شاء الله تعالى سلاسي درتيد مركان هدي اتا اردو كعصب جنرال كان فضلا بوقو دادا جنرال اوفيشال سبسكرايب صار سو كانت نمبر الكفره لشر جري اصحاب تاع سي او فايدستان ان شاء الله تعالى ان مركي يبقى فيو عن كيف بيحنا من ترشن عن كيف بيحنا نال نترشن وحالة دها وإن وح أي سببان شيء ينوكو يمادو يرانشا من ديفيشن سي يكو يمادا ديفيشن سي غازي توكو يمانا وحيا ليرا دي بروتين انرج مينرالس كا سياسي درتي ده مركان بروتين انرج مينرالس كا محيجيهين يوسو كاليتو فيتمينيس كا ان حوغو يرنتا عنكو قال لي دونا هدو إلى هنا إن شاء الله تعالى إن روح بن أدنكا معلوم والبديلي ميلو قاتا سيو وهل وحيالي إلى نتريشا نفق سيو وهره نفق داس أوكيه لايو أو حاكو راح جرت مركاني أما إيكا كوبين قيب كالدول قيبا هاس كالدول إيكا كوبان أو حالو يقانا نتريانت وان نفقو نتريانتيك نتريانتيكا سيتيا مركو إيكا كوبيه هيني لاي دور قيبوت waxa lagu qiyaasay inay gaaraan ilaa 6 qaybood oo ay ka mid tahay proteinki, energyga, mineraliski, vitaminiski, fatiska iyo sasoo kale tii carbon dioxide, carbon hydrate sasi darteeda oo haddanta lagu qiyaaso inuu yahay energyga carbon ahaana loo xasma sasi darteeda markaan qaybaha city ah markaa waxa jirto daily intake wax la dhaho oo la qaato sasi darteeda markaan daily intake city total markii la soo daro waxa loo yaqaan ayaa yiraahdo kilo kolor kilo kolor iska seeytay markii qof walba wixii loo baahan yahay hadii uu ka yaraado waxa loo yaqaan markan deficiencies waxa iman kar markii waxa yiraahdo ma nutrition saaso kale tii markii ma nutrition ku waa inay sababaan deficiencies uu ku yimaado protein ko kale to energy ga oo ah carbon hydrate ka minerals ko macdanta ah vitamins ka saaso kale taas oo ay sababi karaan loss of body fat iska ama in ay lumaan jirka dufanta ay ku jirto muscle tissue iska si ay naftirku hadu damba tamar ahaan loo isticmaalo gidaal damba la gubo taasoo ay sababi karto markii jirkiina u dhamaado mal nutrition ka markii laga hadlayo public health problem iska waa major concern ka kimid yihiin oo Soomaaliya hagooda taasoo markaan saameyn ay ku yelan karto xeel yiraahdo caruurta isaasoo qaleeto dadka waaweyn ee xilligaas jiro ama ku nool dalka Soomaaliya saasi dadka markaan waxa saameyn ku yeelan karaan caruurtaasi tii masana aheen dadkaas waaweyn saameynta ay ku yeelan karaan mal nutrition ka waxa inta badan si toos ah u sababi karaan dhibaatooyin kuwaasi tii oo dhibaatada ka mid ah dhimasho oo kaleeto taasoo markaan tii boqolkiiba 35 si toos ah u sababi karaan waxyaalaha yiraahdo mal nutrition ka boqolkiiba 35 si toos ah ayaa u sababi karaan mal nutrition dhimashada la yiraahdo mortality ga sidoo kale waxay agentally to prevent ay kaga hortay sidoo kale sidoo dhaqsiya badan waa walxa markaas ay tii ka hortag sameyn kareto sidoo kale to dhibaatooyinkoodana la address gareen kareta ama la meelayn kareta ay kimid yihiin mar qaar marku waxa dhici kara waxyaal la yiraahdo jirka in zaaida waxay ugu lumaan sabiya wasting ay qaad aroorta gaar ahaan kuwoodii under 5 years ka ah gaar ahaan ku markaasayti maqaarkooda ee soo laabmay waasito markaa waxa ku sii saaida kar mortality ga markii loo fiiriyo cunuga caafimaadka qaba misna aheyn health guardiga markii loo fiiriyo waxyaalaha la rabo markaan misna aheyn inaan ka hadalnaan u baahanan waxay tahay waxyaalaha yiraahdo acute malnutrition ka malnutrition ka sidii sabab form isku sameeyay misna aheyn waxa u qaybsamaan laba qaybood qaybta koowaad waxa loo yaqaan markaan under nutrition min markuu waxa la over nutrition
under nutrition ama over nutrition ka labadoodiba waxay u sii sameysmi karaan ama forms types ku waxaan dhahnaa malnutrition inuu ka kooban yahay under nutrition iyo over nutrition. Under nutrition ha noqdaano ama over nutrition ha noqdo, ayaga waxay sii sameyn kareeta sub division ay sii sameyn karaan, taasoo ah markaan imma inay noqdaan waxaaniti acute ay noqdaan cudur markaa recently qofku uu kusoo booday, ama chronic ha noqdo cudur long term ay ku qaadatay. Saasi darteed markaan waxay noqon karaan labadoodaba, under nutrition kan uu ku imaan kareeta acute ama over nutrition kan uu ku imaan kareeta waxyaa la yiraahdo chronic, labadaba ku imaan karaan. Under nutrition kan markaa waxyaalaha sababa ay waxaa kamid ah inadequate intake or poor absorption ka keeni karo, waa raashinka aad qaadanayso kela kolorka daa aan kasoo hadlaynay oo kamid ahaa waxyaalihii mineraliski loo baahnaa, vitaminiski, borotiinki, energygi, wixii loogu talgeli daily intakeasiti, haddaynan markaasiti si inta kugu filan la qaadanin inadequate intake, waxaa imaan kara markaa waxyaal la yiraahdo under nutrition imaan kara. Haddii markaasiti wixii waa qaadatay ama iska bad ama ha yaraadaano, absorption kaagi digestive system kaagi disturbance uu ku dhaco ama uu xun yahay, buu absorption uu yahay nutrient-ka jirkeena ku jiray sidii la rabo ma noqonayaan. Saasi darteed waxay noqonayaan inadequate intake, waxay ka qayb qaadanayaan markaasi waxyaal yiraahdo under nutrition ka qayb qaadanayaan. Saasi darteed markuu wax loo baahan waxay tahay qof walba qiyaas cuntada sida loogu talgalay inuu qaato, taasoo kale cunto kala duwan uu qaato, qaybihi kala duwanaan inay ka koobnaadaan. Saasi taa markuu waxa ku noqon karaa qofka normal health person inuu noqdo. Dhammaantood markaan waxay sameyn kareetaan afar qaybood, taasoo ay kamid tahay acute malnutrition. Under nutrition-ka wuxuu sameyn karaa xeelida acute malnutrition uu sameyn karaa, wuxuu kaloo sameyn karaa standing. Standing markuu waxaa la dhahaa ruuxa inuu lumiyo koritaankiisa, horumarka maskaxiyeed, mana growth and development-kiisa inuu waste gareeyo. Waste waa mar inuu waste gareeyo growth-kiisa iyo development-kiisa inta baysan dhicin. Warqaar wuxuu noqon karaa weight-kiisa underweight inuu noqdo. Waxaa kaloo lumi kareeto micronutrient deficiency inay dhacdo. Micronutrient waa energy-ga, protein-ka, waxyaalaha saxallaha markaan micronutrient-ka. Afartan form waxaa loo sii kala qaadaa markaan category leeyihiin, markaan ay sabab waayeen malnutrition, standing, underweight, micronutrient-ka, inay sabab waan waxyaa la yiraahdo acute malnutrition oo moderate ah ama acute malnutrition oo severe ah. Kuwaasi to marka loo yaqaano MAM iyo SAM. Waxaa loo yaqaanaa MAM iyo SAM. MAM markaaniti waa M2 waa moderate, A waa acute, M2 kaleetana waa malnutrition. SAM waa severe, acute malnutrition loo yaqaanaa markaan. Saasi darteed markaan dhammaantooda markaan waxay u muuqanayaan in isolated ay yihiin, saasoo kale mararka qaar ay kulmi karaanbo waxyaalahaasi jooro calaamada aan soo sheegnay afarta formiska. Saasoo kale ta laakiin waxaa lagu fahmaa maqaarka inuu noqdo overlap si duqood oo kale tuwan aragnay maqaarkooda wasoo kaduduman, laakiin qofka caafimaadka qabo jirkiisa wuu fidsan yahay, maqaar soo galo ma malaan, maqaar oo kii ah malaan, laakiin hadduu dambo qofka haddii uu baaba'o oo wasting uu sameeyo jirkiisa, waxaa lagu arkaa markaa maqaarkiisa overlap inuu noqdo. Oo saas oo kale ta macnaha marka qaar ay ku dhex jiraan bulshada dad noocaas ah, hal qof oo lagu arko misana aheyn dad badan lagu arkaa dhici karto. Under nutrition-ka soo kale ta waxaa lagu aqoonsan karaa ruuxa in la saaro cabiraadka noocyadoodii kala duwan ee loo yaqaano anthropometric measurement and body measurement in la sameeyo. Mar qaar waxaa lagu aqoonsan karaa clinical signs, calaamadaad ku aragto ku aqoonsan kartaa. Mar qaar waxaa ku aqoonsan kartaa waxa la yiraahdo biochemical testing inaad ku aqoonsataa dhici karto. Waxaa jirta markaan afar qaabood ay sameynayaan nutrition-ka oo loo isticmaalayo anthropometric inay tusayaan. Waa four common nutrition anthropometric indicators marka. Marka goowaad, in ruuxaan xaaladiisa nutrition ku xaaladu uu ku sugan yahay si aad u ogaato, waxaad u baahan tahay afartan qaybood inaad ku cabirto. Waa muwaad mid aba
arm circumstance oo lagu yaqaan muwaaga city muwaaga markaanay tii waxa lagu assess gareeyaa westin hadii jirka wax u lumiyay saaso kaleeto WFH waxa la dhaha jiro oo la soo gaabiyay weight for height asagana markaanay tii waxa lagu assess gareeyaa westin sidii muwaaga kala asagana height for ida jiro asagana waxa lagu assess gareeyaa stand hadii ay jirto oo markaas tii lagu assess gareeyaa saasi tii oo kaleeto weight for age ka jira asagana waxa lagu assess gareeyaa ayaal yiraado under weight ka lagu assess gareeyaa in lagu ogaado kulo aan fila xogo inaa wax ka fahmay wax yarba ahaate saas dartiida waad ku maasantahay daawashada aad daawatay hadii aad tahay qof ku cusub channelka fadlan subscribe ino sar soo galay tele wadaag asxaabtaadi si ayagana ay ugu faa'iideystaan la soo insha Allah qaybta xigto mahadsanid.